halkani aalaaba waa hooyga seexdan iyo gurigooda waa halkay cuntadooda iyo hooygooda ay ka helaan sana hooyo cuntana waxaan cunana ku aysanad meelo aan wax ka bartaan dharkaygii cuntadeedii wax walba keleeyad kisan hadii ah waxiba in wax lay baro oo maalid kar maanta la caawiyo aad baan u baahanahay tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxana ugu dambeyn kala saari doona xil dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Bedir waxa iyaguna hadda soo galay ardayda ka socota jaamacadda Edna Aden oo iyaguna ka qayb galaya tartanka waxa imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawsha ay qaban doona السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن مركلة لبضة جامعدود ساكة ترتمية كسو دو هذا ترتن كذي قبل شدة جامعدها السومالي لان مركة كوباد انتينا برنامج كبلابين وحانك عانتكو هيا مشاريع ده ساكة كو ترتمي دونتان يا قرشكا وغو تلقى لي بنقيقة عالمي غاية بريمير بنك مركة وغوه الرئيسة وحانك على هدرين كيني نادع برتان محافل ايسان إن أهورين بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا قصة عن تام عدد بدر إنترناشنال مقاعدنا واحد باش عبدي لابدنا في النودي هو اللي ترتب كنا وين نتماء يو محمد أدبن وغفر حسنا إن البشرية دو أدبنو أدبن وسود وينا وحنا كل أمي هاد علنيا مركة لبعضنا بري بانك أو ملك لي برنامج وفروح لبضن هذه أدبن ما سنتين سيدوك له إن وحنا قصة عن أني أدن يونيفرسيتي مقاعد وابكر هيب عثمان een tiimkiigu heelinaya hawshana waxa weeye Natum Ismaaciil iyo Mustafa Maxamuud een barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqono isla markaana aanu adeegno bulshadeeda waxaan rajaynayaa insha Allah taala inaan si fiican oo hawlkarnimo leh uga soo bixi doono hawshan loo diray oo maasantii aad iyo aad baan maasantihiin halkan waxaan ku hayaa labada mashruuc baan idin wadaagi doonaa qolo waliba way sheegi doontaa wixii lagu tartamay ee mashruucaasi uu noqdo soo dhawaada waxaan noo soo baxay oo mashruuc aan ku tartaminayay ilmo yar oo derbitiif ah inaanu ilmaha yar derbitiifka ah noloshiisa wax ka bedelo waxaan noo soo baxay oo insha Allah taala maanta ku tartamayna ilmo yar oo derbitiif ah noloshiisa wax muuqda aanu ka bedelo adiyad baa labadii nabo mahadsantihiin guuliyo gobnimada aad ii rajaynaya waxa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan hadda waxana ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorsheyn lahaayeen ardayda ka socota jaamacadda Bedir ayaa wada tashi ay sameynayaan waxay ku go'aaminayaan inay la baxaan magac ee saaragtaan ba kulli ee waxayna loo dhiibay mashruuciga gacanteena looga saaray waxaan imi u baahanahay inaan sameysano magaceeni iyo sidoo kale gudoomiye xal dhahda inaka dhixdeena iska doorano marka waxa ma jiraa midkeenba raygiisa magaca horta gudoomiyahan ku horeynaynaa aniga aan reeyahay waxay la tahay xamed oo inaan ka dhigano axmed gudoomiye adiga raygaaga way walaal warunta maadaama shaqadeena oo dilay shaqadana ay in saddex qof ku nahay waxaanu sameysanaa leader marka waxaanu gudoomiye ka dhigaynaa horta aad iyo aad baad mahadsantihiin xil baad saarteen oo gudoomiyahan magacowdeen in waxaanu sameynaynaa mashruucaan qorshihiisa uu geli doona imikana waxaan magacii xabad magac maxay kulat forum dadii forum dadii iyo hil walaal ma kala to dadii hil walaal noqoto sax en aniga rayhan hil walaalkaas aan maleynaya inuu magac fiican inuu noqdo en aniga waxa ila qurux badan maadaama bulshada aynu adeegna in mayro derbitiif ah inaan la baxno hil walaal
sidoo kale ardayda ka socota jaamacadda Eedna Aadan wada tashiga ay sameynayaan waxay isla qaateen inay la baxaan magac madam in timna hanayno shaqo qabanayno waxaanu baahanahay cidina gaar gareysa oo dem xayrahay shaqadiinu kala timaamto inoo kala xigta marka amarku kooda waxaan baahanahay gudoomiye marka saddexdeena mid kamid oo noqonay gudoomiye insha Allah marka mustafa say kula tahayiga yeenan doornaa gudoomiye marka anigu aragtahay waxaan gudoomiye u dooran lahaa abu kareemay inuu gudoomiye ilaa noqdo insha Allah ta'ala idina raga wax wanaagsan waxa wanaagsan markasta inuu hoggaamiye noqdo ay tiin madaba abu kare u dooratay abu kare baan ku faraxsanahay kulhis xil culus bay saarteenoo de xil kuleediisu leeyahay Allah ay noo fudeyo shaqadana waan aqbalay marka waxaan u baahanahay magac wanaagsan oo tilmaamaya shaqadan qabanayna isla mar ahaantaana ee magac inoo noqonaynaa de sumad wallahi waxaan igala tahay maadaama in ilmaar caawinayno de bajifa oo doonayno noloshiisa inay wax ka bedelno ka xalala samowada group inaan dhexsano magacaas ha wallahi magacaas waa magac aad u wanaagsan anuu niyay mujimaa baan ku raacay magacaas ku raacay ismaka waxaan ka dhigaynaa magacayna samowada exactly waxaan eegi doonaa hadaba inaan gudo galo xiriirkeeni bilayskeeni koob tagayn ka dhigana waxaan kula tagayna anaa xaylatahay waa shuruuda halka inaan ugu baxna ma ina imika waxaa muhiim ah inaan nolooma sheegin inaan nolooma sheegin da'ay nolooma sheegin koobina lama sheegin waxa weeye in magacayay inagu xirantay inaan xulano select garaysano soo muxuu ahaa si fiican aan strategy markaa imika shaqadeen bilaabayna waxaynu tageynaa goobaha laga helo carruurta yar ee derbi jiifka ah marka waynu qiimeynaynaa xaaladdiisa markaynu qiimeyno dadka meesha jooga ka ugu sii liita uguna baahida badan in adeeg loo fuliyo ayaanu qabanaynaa marka waxaan doonnaa carruurta aan la kulmayno inaan mid kastaba ogaano xaaladdiisa siiryarka iyo waxyaabaha ku kalifay in maaha inuu derbi jiif noqdo qof kasta waxbaa ka hoosgarayn karaa marka wixii ka hoosgarayna inaan ogaano ayay doonaynaa taas waa markay aan dhegaysano umaan qaban karnaa shaqada falanqayn iyo dood dheer kadib tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u galayaan waxaana hadda ay u waanba baxeen sidii ay u soo qaban lahaayeen hawsha hadda tartamayaasha ka socda jaamacadda Bede ayaa waxay raadinayaan ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen waxaana baadigoob ay ugu jiraan inay helaan qof ku habboon imika waxaanu joognaa mid ka mid a dooxyada magaalada Hargeysa ku yaala halkaasi oo aanu filayno inaanu ka heli doono dad derbi jiifa imakana waxaanu gudageli doonaa baaritaankii aan ku heli lahayn dad derbi jiifa kuna samayn lahayn assessmentkii iyo qiimeyntii barnaamijkeega kula xulan lahayn qofkii aan rabnay inaanu qabanno adeega waxa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Eedna Aadan oo iyaguna raadinaya cid ku habboon inay adeega bulshada u qabta tartamayaasha ka socday jaamacadda Bede ayaa iyagu helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen magacaaga noo sheeg xamid xamidu walaal halkan baad ku sugantay halkan baan ku huy ah waa maxay sababta kugu kaliftay inaad halkan huy ka dhigid maqlayaasha la saxda habeen gidi waa maxay sababta waxaad noo sheegtay inaad kugu kaliftay xaafadiina kaga keenay danyar baan nahay maxmaysan dayr baad tihiin oo wax ma haysataan waye bal maxaad naga cusan lahayd iskuulka wax lagu daro waxbarasho iskuulka kugu daro ood wax baratin aabbahay hooyada ma nool yihin aabbahay waa tayar maxmays hooyada maxmays marka aabbaha ma shaqeeyo ma shaqeeyo baha xagu ku sugan meelaha buu joogaa kara raadinna meelaha buu joogaa oo ka raadinna imika waxaan u tagnaahay adeero adeer magacaan aadan baa la yiraahdaa adeer maxamed adeer aadan waxaan wadnay wiilkaaga yar oon ka soo kaxaynay duuxa Hargeysa waxa uu noo sheegay inuu aabbihii noo geyn doono waxaan doonaynay bal ka war ina kan iyo waxbarashadiisa iyo heerkiisa waxa weeye adeero waan jecelahay waa mahadsantihiin haddii ah waxiiba inuu wax lay baro oo maalidkan maanta lay caawiyo aad baan ugu baahanahay aad baan ugu baahanahay adeer soo ma garanaysi oo gurigayguna waa iska masaakiin baa oo deelay baa waa caawisaan aad baan ugu baahanay adeero waan mar labaad intii aan ku caawin karno waan ku caawin doonaa
محمد مسؤوليتي سا محو إن شاء الله ونقادي تونا سيدوكالنا أبيو وكم مسؤول وانا كرال لي ويالي تكون وبدكي صعوبة لنا عاكالنا ترتمياشا كسوريكا معادة إدنا آدان أيا يغونا هلاي عدي هاوشا يوقبان لهاي إماكا ويسا عادو تهي أفرتي يبركي وحانو حلني ويلكي أما قفكي أن أشاقين لهين هل كان لنا عايقة واحد تهاجن سكرية عبد عمر سكرية عبد عمر وويلير ودأير ساكو أركتان إن وحو وحو لنو على حبرتي أبيه وادنتي الله نحريستو هو يدينا وهوري أياغودن بيسي سوغو ير ماقا عاقو استحان سكرية عبد عمر واي هاي سكرية بكورنا فاملين آبا منوليا واي ودن تصوما آه الله نحريستو كورن هو يو هو يانو ير بايغودن بيس هو ينادو ير بايغودن بيس انتا هدو هو يدا مركي آد ويدي اما اي كاتكتي نلوش هادية كفالقا هبريرتا وهويدا لا اهولال ديتنا هبريرتا غورمد كاتيمين مالمد اوران كيمت سوابتا دوغو تيمو ماي وان سولن واسكو دادين كور نولش هبريرتا نول فيعن ما هيد او هيليس دمان نولشي وحاد و باهنيد ميسا حالد وي ادكيد حالد وي اسكاتكيد وي اسكاتكيد انت توغتي اد هبريرتا كاسو ماقني خغيس خان جيرتي غيدارادا يا دوخيدا اي ميلا كورن ديباتويد مكلا كل مي جيرتي ميلها ساحانس dibaatooyin badan aan kala kulmay dibaatooyinka talo maxaa kamid ugu weynaa talo in raga walwalna dilaan iyo ha markan tartamayaasha ka socday jaamacadda bede waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda adeegii bulshada ee ay wadeen ee ay qabteen geesta kalana kooxda ka socotay jaamacadda edna aadan ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawshoodii maxamed yar waa arkisan sidoo u labisan yahay iyo alaabta aanu raacinayba khatiim ahaan waxaan imi ka rabnaa inaan ku wareejino xaruntii qancinta ee maxamed moobe waxa qabalay ardayda jaamacadda badar ka socota arinka khayriga ee wanaagsan wuxuu ahaa ee lagu farxo inanka u soo qabatay insha Allah anaguna inanka waan ku dadaali doonaa soo waxbarashadiisi iyo akhlaaqdiisa wax badan insha Allah lagu bedelo maxamed yare tareenka ka waran iskoolkii oo leegay yaamigii oo qofrsan leegay oo ku faraxsan wax barato waxaan ku rajaynayaa hamigaagi ahaa inaad waalidka bedeshid ubadkiina aad role model noqoto sidoo kale aad noqoto aqoonyahan Soomaaliland soo baxaya imika waxaan la joognaa maxamed family-giisi aan boqoyski maxamed waxa igu xiga hooyadii iyo aabihii maxamed waa faraxsan aan maanta qalay waxaan ku jirnaa bacalihii sikiriyo oo nala socda waan u soo adeegnay dhamaan waxa u baahna halkaas waxa u yaala shandadii dharkii u xirinayay dhamaan kuu ku seexanayay kuu ku labisanayay dadaal dheer iyo guuray fara badan iyo dhibaato fara badan ka bacdi ugu dambeyn waxaan ku guuleysanay xamse inaanu keeno goobtii aan ugu talagalay inuu wax ka barto isla markaana uu ka heli doono maxaa ahayd baahiyihiisa aasaasiga xamse maanta dhibaato badan baa ka muuqatay imika laakiin alxamdulilah bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa waxaan isku aragnay maanta gaar ahaan gelinkii dambe dooxa magaalada Hargeysa markii waxa dareemaysay iyo imika waxa dareemaysay talo maxaa u dhaxeeya waxaa u dhaxeeya walaal ganamay waxaa dareemaysay imika farxad farxad weyn baa dareemaysaa qolada maanta ku shaqeysay iyo Brian Back maxaad leedahay igan Allah idin barakee saaka sagaalkii barkii subaxnimo ayaan halka ka dhaqaanay waxaan u dhaqaaqnay sidii aan u helnay ilmeyro dibtiif ah oo aan noloshii soo bedeli lahayn ugu dambeyntii waxaan u soo helay maxamed yare oo ku jira nolol ciriiri ah kaasoo ka xulanay 72 qof waxyaabaha aan maxamed kaga xulanay 72 ka qof ee aan u kuur galay amba xaaladooda darisnay koob maxamed waxa ruuxiya wiilyar oo dibtiif ah laba waxa uu ka soo jeeday qoys tayar ah saddex waxa uu ka soo jeeday qoys dhammaantood aan waxba baran kuwaasoo u muuqday inay maalin wiil ubadkooda ka mid ah wax barto maxamed afar waxa uu ahaa maxamed wiil dareenaya waxbarashada isaga marka laga tago xataa waalidkii waxa uu qayb ka ahaa markii aan u geynay inuu muxuu hayay ay door muhiim ah ka qaataan oo maxamed wax barto sidoo kale maxamed wuxuu lama qabatay waayo sadex laba bilood oo buqoyskooda ka soo maqnaa kaasi oo duruufaha noloshu u saamixi waayeen markii
ولا الذي ومحوها يطير أخ يأبهد عن الشقين يهو يدو المحايا كريبون كشقين نحال كان وحا يقو قران حب aan ka qoronay markii aan xaradaha sidii ay noo kala baxeen ilmaha markii aan u helnay isaga maanaan labisnuunoono maanaan geeyinno goobti xaradaha dhaqan celiska laakiin waxaan u sameeyay inaan sameeyno check in caafimaad anagoo ku hoobsanayna inuu nu saameyn doonin carruurta aan geeyin doono waxaan marinay dhaqtar dhaqtarkaasina waxaan ugu qaadatay inay lacagtiisa isku gaadhamaa dawooyinkiisa check inkiisa cudurada guud $25 waxaan sameeyay inaan gudagalno labiskiisi oo macaa timihiisi macaa hagaajistiisi macaa dharkiisi oo dhan macaa dhowr waxaan raadhaa alaabaysigiisi waxa isku noqotay $150 iyo bad waxa kale oo aan raacinay in aanu markii aanu darisnay xaaladii maxamed ku qasabtay inuu noqdo darbi jiifka inay tahay waalidkii oo danyar ah markii waalidkiina la qaatay inaan ilmihiisa ku xareyno dareenkaas farxadeed ayaa waxaan isku daynay markaan aragnay xaaladda qoyska inaan reerkii raashin siino raashinkaas wuxuu nagu noqday qiimaha $150 iyo bad sidoo kale lacagta inta soo hadhayna waxay noo noqotay shidaal oo ah $29 mahad iyo sugnaatay iyagana aan u mahadcelinaynaa qolada barnaamijkan daadihiinaysa guddi haddee noqoto shaqaale haddee noqoto kaamirabeen haddee noqoto cid walbaaba oo ka qayb qaatay barnaamijka aad aan u mahadcelinaynaa shaqada markaanu bilownay waxaanu tagnay goobaha laga helo ay meecaanka ku yihiin waxaanu tagnay afar goobood ay ugu horeyso wadada togdheer halay ku dhammaato dooxa weyne magaalada hargeysa nusta jaamaca iyo waxaan kaloo tagnay fooqa jajabka halkaas oo ah meelaha ugu caansan ee laga helo caruurta derbi jiifka waxaan la kulanay oo wareysta ka qaadnay 30 qof oo ka mid ah derbi jiifka kuwaasoo ku dhaqan magaalada hargeysa 30 qof aan la kulanay waxay isugu jireen rag iyo dumar goor dambe xogtii markaanu helnay dub baanu faaqinay waanu taxliilinay analysis baan ku sameynay go'aankii u dambeeyay wuxuu noqday inaanu qaadano kii ugu mudnaa cilla qaato kaasu magaciisu ahaa Sakiriye Cabdi Cumar wuxuu nooga sheekeyey dhibaatooyin fara badan oo uu soo gaaray intii uu ku jiray xaaladda derbi jiifka wuxuu dhibaato weyn kala kulmi jiray kuwa ka waaweyn ee xabaqlayaasha Sakiriye markii aanu qaadnay talaabadii koowaad waxay noqotay inaanu jirkiisa nadiifino haddii ciidiyihii tahay iyo haddii jirkii kala tahayba talaabadii ku xigta waxay noqotay inaan suuqa geyno bacalayaasha geyno kabacdina aanu kabo iyo arad tirno kab iyo karin labadaba aanu iibino wuxuu u baahnaa qof bilaadani kama aanan tegin waxaanu iibinay dhar isku dhammaystiran oo lix surwaal iyo lix shaad garamaanti nigisaanti macawistu ku seexan lahaa frein bustihiisi waxaan kale u iibinay agabkii wax ku baran lahaa waxaanu iibinay khamiisyo saddex khamiis waxaanu iibinay hal kitaab oo quraanka uu ka barto intaas ayaanu sikiriye ayaanu iibinay intaa markaanu sameyna aratirnay waxaanu geynay maxaa ilaahdayay rais leh timihii iyo raamihii faraha badnaa baanu ka xirnay ugu dambeyntii wuxuu ka mid noqday dadkeena caadiga sikiriye ugu dambeyntii waxaanu geynay goob caafimaad isaan u jeegarayno caafimaadkiisa waxaanu ka qaadnay amaanu marinay screening goobta caafimaadna waanu geynay kaydib ka bacdina waxa lagu sheegay inuu caafimaadkiisu yahay taam isla markaana waxaanu laguma sheegin ugu dambeyntii sikiriye waxaan ula boqolnay ama ula jarmaadnay dhankaas iyo xarunta derbi jiifka ee ku taala xaafadda maxamed mooge halkaasna markii dambe maamulkii halkaa ku sugnaa aanu ku wareejinay isla mar ahaantaana sikiriye umeenan iibin aratir sikiriye oo in yar ka hor ahaa derbi jiif ishu markay qabato ay ka soo boodayso imika wuxuu noqonayaa mid qof kastaaba uu ku raaxaysanayo nimcada korkiisa ka muuqata waxaa hadda madasho uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada xamse cumar ku joogu agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha somaliland xamse waa samafale ka shaqaynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada waa quraaga buugga dhacda iyo dhugasho laga qoray xaaladaha bulshada axmed nuur muuse waa qoyaan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada kana diyaariyay shahaadooyin kala duwan
ومد كميدا أساسا ياشي يهرمود كي هوري يكولياد علميقا دي قبل شادا يشامع ده هرقيسا وأساسها يقدومية كامعة مانديل مقالة هرقيسا شيخ عمسي حبيب حسي ومد كميدا علمي ده سومالي لان وحكار ديقا مساجد ده هرقيسا وطوبره يقويهن بحيا طوبره لحريرا إسلام كيادا قاره وقراغ بو قبقو المشروع إيا مشروع وكهد ده يسامين ته يهير قلين ته فكرة ده قانع سي ومير دالا فياد عمر يري واسما فالي يفنان عان وكشاقيا ادي قبل شده إن كبادان تدبسانو واساسها يهو قامية اوروكا سما فالكا يفياد فونديشن وكهول قرد دالكا يقار كميدا دالكا عالمكا يسومالي دو اي دكتو وحاد اللو يري ياتر تمياشان لباكو حود وحانا قد دو اي سوالة كوي الدين دونا وحيابها اي سوقبته جامعه ادنا اذن جروب 2 هي جامعه بدر يونيفرسيتي جروب 1 سوده هذا ان كوخدان شقادك با لو دري وان هبا waxay ka qaadatay markay ugu yartahay 4 ilaa 5 saacadood inay helaan kaliya cidii ay wadeegayeen waxa loo diray inay helaan ilmayro derbichifa nolosha ay wax ka bedelaan dowladda oo saacasmad waxay ku mahadsantahay in dhamaan ubadkii derbichifka ahaa ee reer Soomaaliland ay runtii kafaala qaaday taasoo ku adkaysay kooxdan inay soo helaan cidii ay u shaqeyn lahaayeen waxaan ku wareejin doonaa gudida Sheikh Hamsan ku bilaabi doona waxa muhiimadka mashruucyadan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa kamid ah sustainability iyo joogteynta mashruucan inta sii soconayo ardayda aad geyseen aad ka haysteen derbichifka ah aad doorateen waxbarashadii iyo wixii ay u sii soconayaan maxaad ugu maleysaan ama aad hor dhigi kartaan ituso ay taabsiyo waa su'aal su'aasha labaad ee weydiinaya waxa weeyaan sida ay namadu sheegeen 30 qof bay la kulmeen oo rag iyo dumar bay isugu jiray oo derbichif xagga horena waxaan moodayaa inaan maqliyo inaad weydeenba waxaan lafteedana inaad isqabasiisaan oo sidaad ku doorateen aad qofkan kala soo dhaxbaxdeen 30 ka qof ee kale ee isaga kaga xulateen insha Allah inaad ku soo dhawaato labadiina qoloba aan hadan kaga warramo xarunta dhaqan celinta ay maxamed uga ku taala qaab kale duun bay u shaqeysaa wax barashaha waxa ka bilaabanta class 1 ilaa waxa gaadha 4 intaasii ardaydu way xareysnaadaan oo lama saar wixii inta ka dambeeya qofka waxa uu banaanta options labada option ma maxay labada option waxa weeyaan ilmihii yaraa inuu waalidkii ka haysto maadaama wixii uu la qabsaday uu bilaabay dhaqankiisina la hubiyay inaan wixii dib ugu noqonin ka bacdin gurigooda lagu celiyo qodob kale waxa weeyaan in halkaas uu haato hooy dabeetana goobaha waxbarasho ee kale lagu daro dabeetana halka wax ka soo barto ugu dambeyntana ku soo noqdo anagu waxaan wadnaa maadaama inaan ku agoon yahay inaanu marku halka dhameystirto afartaas aanu ka qaadno xarumaha agoomaha aanu geyna deetan maxaa ku xulateen marka waxaan ku xulanay koow agoon buu ahaa oo de agoonku waa ka duwan mid aabiye hooyada ka soo caru xabag soo doontay ninkan agoon buu ahaa waa talabaad ee muulahayn cid ka fayso hooyadii waa shaqaale oo waxba ma saxda shan caruur ee dhashay shantii caruur waa laga kala qaaday laba miibay joogan mid waa yara weynaado qoryahan biyaha qasabadaha iyo waxyaabahaas la shaqeeya mid kale waxa qaaday inay habaryo tahay marka ayuu meelay soo masaxda saadiraadid meel uu ku noqdo iyo meel uu joogaa midkoodna ma jirto agoona taan oo ku dooranay taas su'aasha ka jawaaba waxaad ku tamaana qaasan qof inuu waxbarashay suusan anagu in anagoo ah hiil walaalka waxda hiil walaal jaamacadda Badr International fika socota waxaan ku tamaana qaadayna sida in afarta galaas uu ku dhigan doono maxay xarunta waayo labadiisi waalid buu ka raali waayo mid yar baan yar xusayaa waxaan xusayaa qisadeeda markii damiinka nooga baxday ee waalidkan inaan isku xidhnaa ay noqotay hagaasma filisa markii aanu tagnay wasaaradda xilligaas aanu tagnay dhammaan waxaa loo kafaala qaaday caruurta ka yar maxamed in ay wasaaraddu ay noqon doonto dhammaan inay wax barto waliba iskuulka aad u bareefad u baahdaan iyo haddii dowladu u baahdaan waxaan naga muuqata qoyskaas inay waxbarasho wada doonayaan tanna waxaan noo dammaan qaasay inay waalidkiisa diyaar yihiin oon macalfilo abu sameyno oon isku xidhnaa waxaan la kulanay anaga ku jiray gaar 72 qof laakiin sida uu la sheegay dadku waxay yara anaga waxaan ugu badnaa dadkan helay oromay u badnaayay dadad damaanad lagu doonay Soomaali maxaa la dhaash criteria-dan ku doonay waxay ahayd in qofka Soomaali yahay inta Soomaali ee 72 ka ku jirtay ilaa 10 meelaha si gaarisay 10 kaas qaar kamid meesha way ka soo baxsadeen qaar kalena waxay diideen ama ay rabeen inay sii joogan balwadan oo la sii qabsada
معالنا أحمد نور موسى. سيدة حمسة الشيقي كنت هل في عمبا قبطين قف لأنه لو شيء سينا وحفو ترتالينا وحكبت الشامة وحوين لكن قول هذا إن إدنا بعد هذا يعني كان لك كلنا رجل دمر ولا هاي إن أندر كيفة وأن هو يشوقين ويكن نجو شيئين أقوانا هذا ما واحد دونا هذا فما عندنا يعني بوقا عسان سابتا حبلي وقتك تاني إنا كوقاتين ورهيدنا سؤال كلام قبل ميشي تعيد كب أحسن كوحدينا أو واحد كودر طيوين عاوز أنت عاوز شيء كودة جتين سؤال كلام وين ودينا يا إنك سؤال سب كود بني ودينا وأنا سؤال شيء مرول بني ودينا إن الله يندرو الله يراقب صا عاوية وعي يندرو تاوي كده وين تاني عندك استرتان إنك استوى شيء تاني هذا هو دبقلك سمعنا سان ما كان لقيت كبر نامي شيء سؤال شيء قلته هرنا ودينا ما حد أنت كب أحسن أما أكونتين الله حريده أما إذا نمدين الله حريده وكلفي هنا حوشة قبطان وقف كاير عدنا لوش زحكة بدشان سؤال شكرا ولا كنت شابة واحد تاعي ما حد هبل أدورون ويدين قلت إن أنتوا هي إن أنكم مركل أسكوا يا جاي إن أنتوا عورة إسلام مركو واحد نتاجرين إن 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 هلا مركو جوه رسي فيديو جاي واحد كوب لاونا لبها بلاد بان كوب لاونا لبها حبل هذا كوب لاونا مركي أنا ويديني دب تشيف ما تين أنا كرتيد واحد يوقف هل كان أهو ذا واحد نقول دهان واحد إيبنا كراتون تان إيبنا waxaan wax la noolnahay ayidi bala noolnahay een deegaankaygu wuxuu ku yaala jigjigu ku yaala waxaas aanu ka nimi laakiin akaara waxa digan ayidi ayidi baan u shaqeynaa waxaanu iibina karaatoonta hilibleyaasho isticmaalayaan baan iibina taas marka qof shaq ugu maalintii ugu yaraan hadii ay 30 hilibleyaal ay ka iibiyaan hal karaato ay ku shin ku iibiyaan 30 bay helayaan itmiis marka gurigoodiga dhaqaale ku celinayaan taa marka hablaha waxa ka tagna hablaha si darbajiif ma yihiin oo habla shaqeysanayay een hablo waa la kulanay fara badan hablaha marka la kulanay waxay nagu dhaheen hooyoyinkii aabahay way nool yihiin laakiin suuqa waxaan u nimaadnaa inaanu ka helo waxyaabaha anagu aan deegaanka ku caawin karno isu geeyin marka waa 9 hablood weeyaan 9 hablood may u baahneen inaanu xareyno waxbarashana ma umay baahneen in su'aasha hadda ka jawaabmiyeed in caawisay cidina caawisay in horto cidna caawisay oo markan falka ku soo celinayna ma jirin laakiin haday cid caawino noogu darsatay markan u dhaqtarkii tagnay aanu sheegnay inaanu falantiyaan aanu Ilaahay dirtu ugu shaqeynayno ay shay baarkii naga daayay laakiin cid kale oo na caawisay ma jirto marka laga tago Premier Bank iyo Uma Santa inay barnaamijkan wadaan idinka maxayn meesha la tagteen maxaa ka barateen maxaa la tagteen horta marka hore anagu horta dadan ka socona tiimka aadan waxaana xirfayaal caafimaad baan nahay ugu horeen intaan Premier Bank baan anagu iman iskay frontier baan ugu shaqeynaa xoogeyga dadka ee caafimaadka imaada marka anagu intaana briniya bakba noo iman anagu la dhaqaale isticmaaleen marka hore waxaan dad xirfadeed caafimaad iskood wuxuu shaqeysanayaa taasina marka hore waa lagu sii baraarugsanayd ba hablamiyaa la kulanteen bas ma xal duuran weeydeen oo ma is jawaabto kuma waa hablana ma na kulmin saxay ee su'aasha labaad ah in arrinkan marka laga tiro Premier Bank ma sii kor joogdeen toontaan ha anuu naadahan waxaanu naadiga arimaha bulshada ee jaamacadda Badar ee kalaabida laga aasaasay in sanadkii 2014 waxaanu doonaynaa markaygii horeba anagu bulshadeeda u adeegin inaan u adeegno ilmaha soo kaxayseena geeseen maxayde xaruntaas maxaad moogey ama maxayde ilmaan kale maxayde waalidkiisa joogan idinku laftiinu dareen ma idin gala astiraahdan ilmahan ku noqdo idinku xuquuq qabto meel gaarsiya ama khamiista iyo jimco kale soo kaxayo gurigiina keena si uu maartay halkan ugu nasto oo dabatan uu haysto inuu dad haysto dabatan uu celisan suu jiclaad meesha ku jiro xagana ugu soo baxay maxay ahayd ayeyna reerku way hay oo maasantahay aan ha wana galay aan hawlo badan waanu sameeyney markii aanu geeyney iska maanaan iman waan ku noqono fulaa baanu sameeyney waxaan soo eegnay qolkii la siiyay halku degan yahay wax barashadiisa macallimiinta wax u dhigaya yaad u cabasho qababa waxaan kaloo si sameeyney in caafimaadkiis tamaanad qaadnay waanu isbitaal ku balaminay anagoo ah xirfad caafimaadna insha Allah aanu ku dadaali doonaa inaanu si hagar laana ugu shaqeyno waxaan kaloo balan qaaday ilmaha inaan gaarsiin doono halka ugu sareysa ilaa uu noqdo inuu isku filan oo halkaas soo fadhiyo hadba ma santihiin qodob badan jawaabta haddii waxad weydiin laakiin idinku intan waan gartay in soo kaxaysan khamiisto kale idinku isku soo ruuxay oo board noo kale meeshii imka ama waa meel lagu haynayo tareen noocaas ah tusaan tareen khamiista hebel ama xamsa ama cabdibay noo imanaya oo aad tareen gareysid inuu walaalkaayu ka yiri yahay aan hal qodob baanu isloognahay baan isku waafaqsanahay wixii jirun baa in baa la sheegaa waxaan isku waafaqsanahay maalinka soo jimca inaanu tagno waanu soo booqanay abdullahi maasantin badaa maasantin saddex jeer baan filo abu sameeyna ku noqonay
oo xarunti dib ugu noqono si aan u soo jeegareyno maxamed yar xaaladiisa waxaan kala maxamed yar oo balan qaadnay inaanu soo kaxeyno khamiista jumcaha soo xaafada soo boqdo ama khamiista ama jumcaha maalin kamid laba maalmood mid kamid qoyskooda ha laba qolobaha noo sheega shaqada ilmo kasta ay u qabteen oo bilaash sharax 1 2 3 4 waxay waxay waxaan san u qaban qaladaadna shaqada aanu qabanay waa afar shaqo marka la isku soo koobo ko waa waxbarashadiisii ina damaanad qaadnay laba inaan aradkiisii aan arad beelnay saddex inaan niyad ahaan u dhisnay afar inaan ka kaxaynay meeshii uu joogay oo aan tusnay inuu yahay qof nolol samaysan kara oo wax hami kara samaysan karaya shan inaan noloshiisii caafimaadkiisa qofka caafimaad kama maarmi karo oo wax uu ku socon karayo caafimaadkiisa inaan damaanad qaadnay aan u sheegnay inaan nahay dad markaas garab taagan waa ilmaha dabarta kaga tagta waxa laga yaabaa inuu niyad jabo intaas aanu qabanay hadii aan soo koobaan waxaan ku koobayaa lix qodob qodobka koowaad ugu horeyn waxaan jeegareynaa caafimaadkiisii qodobka labaad waxa weeyaan inaan u sameynay dhammaan dee hababkii baahiyaadkii u baahnaa qodobka saddexaad inaan ku wareejinay xarunta dambe jiifkaasi oo damaanad lagu qaaday waxbarashadiisa hoygiisa iyo cuntadiisa qodobka afraad inaan xaafadii aan xaalad ahaan aan u aragnay inaan u raashin siin karno ay quutar daruur ka dhigtaan qodobka shanaad oo ah in xaafadii desteedii kale ka yaryaraay oo bilaa waxbarasho guriga joogay inaanu xaaladahda waxbarashadoodii la damaanad qaaday qodobka lixaad u dambeeya waan situl saaray laba qodob oo qodob waxa weeyaan inaanu aan u raaci doono odaygu si uu dalbaday joogo inaanu maayarka oo kale aan uga soo fududayn karno iyo qodobka aan kala raacinaya waxa weeyaan in ilmo wadnuhu dalool xaafad u leeyihiin oo ilmaha aan baahinta ku jirnay ilmaha sidoo kale aad iyo aad baa mahadsantihiin markan ku diida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku sameynaya tartamayaasha labada kooxood isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guuleysatay kolley dee howl baa la wada qabtay dhammaanteen sideed iyo afarta keena qof marka insha allah kolley dee haddii labaduba waa guul un baan leeyahay aad baad mahadsantahay bahda haddii guuleystaan walaaladoonu hambalinna boqolkiiba boqol shaqada ay kale qabanayaan xarijin inay ku guuleystaan haddaa anaguna guuleysana falilahi alxamdu aad baad mahadsantihiin markii aan isla egnay xeer beegti ahaan aan isku geynay nambaradii qof kastaaba u gaar u bixiyey wadarta guud markii la isku geynay waxa la isdheeri waa yar yihiin qolada beder waxay heleen 115 halka qolada eedna heleen 101 waxaa soo baxday qolada beder inay wareegii labaad hawsha sii wadayaan saan sheegayna waxa la qiimeynayay joogteynta iyo saameynta ayaa culays badan la siinayay maadaama hawsha inta kale ay almost isku dhawaayeen marka waa idin hambalyeynayaa premier wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyay premier bank waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bankigu leeyahay adeegsiga premier wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn premier bank haddii aad ku leedahay akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh premier wallet iyo kuwa aan lahaynba si fudud ayaad uxoga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxa ay ku bixin kartaa waletkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaatay iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash garaynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga premier bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka mastercardka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada premier bank midka kuugu dhow xarumaha bankiga ATM-ka kuugu dhow kaadh la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bankiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa wall remit iyo transfer galaxy adeega online banking ayaad ka dhexelaysaa premier wallet telefoonkaaga whatsappkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso premier wallet la soo deg hadda applicationka premier wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba